toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf u dhaxeeyey shirikadaha telesom iyo wol rimit khilaafkaasi oo ka dhashay kadib markii uu buray wada shaqaynay labada shirkadood wada lahaayeen muddo haddaba dhowaanayay ahayd markii guddoomiyaha shirikadda wol rimit oo eedeymo kala duwan u jeediyey shirikadda telesom gaar ahaanna adeegga saad oo ah adeegga maaliyadeed ee ugu badan ee somalilan laga isticmaalo shirikada lsom oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa soo saartay warsaxaafadeed warsaxaafadeedka shirikada telesomna waxa uu u dhignaa sidani shirikada woll rimit waxay baal martay xadgudubna u geysatay heshiiskii naga dhexeeyey iyada oo si tuuga a u isticmaashay adeegga saa war-saxaafadeedkan ka soo baxay shirikada telesom ayaa lagu yidhi kaalinta uu saadku bulshada ugu jiro iyo aasaaska heshiiska ganacsi ee jabay ee u dhexeeyey shirikadaha telesom iyo wol rimitrmarahq eedalalka waxaalagu cabiraa fudaydinta isku socodka dadka ganacsiga bucsharadaha iyo adeegyada maaliyadeed taniya intii uu hirgalay adeegga saad muddo dhowr iyo toban sana ah waxa fududaaday si xawli ahna kor ugu kacay adeegga maaliyadeed ee dalka iyada oo ay ku diirsadeen boqolaal kun oo reer somalilan ah waxaa kale oo uu qayb libaax ka qaatay soo jiidashada indhaha dunida maadaama oo uu ahaa adeegii labaad ee noociisa ah ee ka hirgalay qaaradda afrika waxaa iyaduna xusid mudan inuu door shariif ah ka qaatay in uu ammaan hal abuurnimo u keeno dalkeenna kuna mutaystay abaalmarinno caalami ah mabaadiida ganacsi ee furfuran ee dalkeennu qaatay dastuurkeennana ku qoran dowladaheennii kala dambeeyeyna ay dhiiri geliyeen ayaa uga dhigan hanti gaar ah ciddii la timaada halabuurista maskaxeed iyo mid tiknolojiyadeed taas ayaana keentay in somalilan ka mid noqoto dalalka ugu unkamidda badan tiknolojiyadaha ku dhisan halabuurnimada iyadoo taas laga shidaal qaadanayo adeegga saaad waxa uu ka mid yahay adeegyada halabuurka tiknolojiyadeed ku dhisan ee ay samaysay shirikadda telesom taasi oo ay ku mutaysatay inay si gaara u yeelato maamulkiisa kashaqayntiisa iyo ilaalintiisa xuquuqda aasaasnimo dhinaca kale waxaa jira cabbiro ama tilmaamayaal lagu eego heerka hufnaanta adeegbixiyaasha bulshada waxaana ka mid ah cabbiradaas wakhtiga ay qaadato xallinta cilladuhu muddada ka soo kabashada cilladaha farsamo iyo xallinta cabashada macmiilka iyo qaar kale oo badan waxa xusid mudan in cabiradaas ama tilmaamayaashaasi ay ka dhigeen adeegga saad waxa uu ku hantay dadweynaha macaamiishuna ay ugu <laughs> qanceen suuqa xorta ahi waxa uu bulshada siiyaa madax banaani iyada oo haddii adeeg bixiye tahli kari waayo raalligelinta macmiilkiisa soo jiidashada dadweynaha bixinta adeeg hufan ay keensato in uu waayo macaamiisha islamarkaasina uu ganacsigiisu hoosu dhaco iyado oo dhammaan arrimaha sare ku xusan lagu xisaabtamayo waxa hubaal ah in shirkadda telesom ay mas-uul ka tahay habsami u socodka shoqo ee adeegga saad iyadoo oo ilaalinaysa shuruucda maaliyadeed ee dalkeennu leeyahay iyo heshiisyada ay wada galeen shirikadaha kale shirikada telesom waxa ay xidhiidh la leedahay shirikado dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka aasaasan xidhiidhadaasina waxa ay ku qotomaan heshiisyo qoran oo dhinacyada siinaya xaq iyo xuquuq qeexan haddaba shirikadda wall rimit waxa ay baal martay xadgudubna u geysatay heshiiskii naga dhexeeyey iyada oo si tuugo ah u isticmaashay adeegga saad heshiiskii noo dhexeeyey waxa uu awood siinayaa daraf kasta in uu adeeggiisa kala noqon karo darafka kale haddii uu baal maro ama uu ku xadgudbo heshiiska arinta uu sheegay ismaaciil axmed oo ka mid ah asaasayaasha shirkadda wall rimit oo ah in aannu qiimo isku qabannay wakhtigan xaadirka ah waa war aan sal iyo raatoona lahayn loogana fadhiyo caddaynteeda qoraal ee aannu u dirnay waxa ayana isweydiin leh adeegga ay telesom u fidisay ismaaciil iyo shirkaddiisa muddo ka badan toban sano waxa maanta ka dhigay mid aan la isku hadlayn karin ayada oo uu ku tilmaamay in ayna dunida ka jirin shirkad boqolkiiba siddeetan haysata suuqa adeegyada maaliyadeed ee moobylka balse la wada yaqaan dalka kenya ee adeega embeesa oo ay leedahay shirkadda safaricom oo uusaamiga suuqiisu uu ka badan yahay boqolkiiba sagaashan ugu dambayn waxaannu da. da u aragnaa meelka dhac in laamihii dowladda u qaabilsanaa bixinta liisamada kormeeridda iyo kawarhaynta shirkadaha bixiya adeegyada maaliyadeed laga dhigo kuwa gabay shaqadoodii ama aan garanayn waxa dalka dan u ah وصحفات كان يسوع تشري كده ده صم بيت كم ده جبي وراها سلان عربي حاشئ اللي بينك حستي حميه وعيابه